siyaasi ega saxiib libaan ibraahin axmed sangal oo ka mid ahaa golihii deegaanka ee hore ee magaalada geebiley ayaa u jawaabay faysal cali xuseen faysal cali waraabe eedeymaha uu soo jeediyey madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi sidoo kalena waxa uu bulshada reer geebiley ugu baaqay inay soo dhoweeyaan madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somaliland oo ku soo beegan maalinta berriya aroornimada gobolkan geebiley sidoo kale xildhibaanka ayaa fariin u diray xildhibaanada golaha deegaanka oo uu sheegay inay dhammaatay wakhtiyadii khilaafku islamarkaasina loo jeesto dhanka horumarka iyo midnimada geebiley baan joogaa waxaan halkan u soo fadhiistay madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi waxaan leeyahay soo dhowow gobolku waa gobolkaagii ku soo dhowow yar iyo weynba waanu ku soo dhowaynaynaa si qalbi iyo niyada ayaanu kuu soo dhowaynaynaa ayaa naga gujoon qodobka kaleen raacinayaa waxa weeye ee aan doonayo inaan la hadlo waa ninka la yidhaahdo faysal cali waraabe faysal shalay wuxuu yidhi erey aan ahayn ereygii mas-uuliyiinta kelmad nin mas-uulihi ku hadlo aan ahayn wuxuu yidhi muuse biixi wuxuu leeyahay berbere iyo gabiile labadaa briis ha dhigto kelmaddaasu ma aha kelmad mas-uul ku hadlo waxaan se leeyahay nin ba islaantiisii riyootayo waxay ku jiri hebelowtiyo la gujaneeyey baan ku riyooday hadda bannaankan markaynu taagannahayba run maad sheegi jirin buu yidhi waaba se riyadaada dimuqraadiyadda somaliland waxaad ku tahay dhibic madow oo saaran shan goor bay ku yidhaahdeen dadku kuma rabo maxaad doonaysaa waxaanad doonaysee dambe muxuu yahay ilaahay xikmaddiisa waxaan odhan lahaa faysalow walaal iska fadhiisa halkaa siyaasad dambana kuuma noola madaxweynaha ummadda iyo hoggaanka dalkana ha xagxaganin waxaan ku odhan lahaa anigu waxaa kuu khayroon inaad masaajidka iska gasood iska cibaadaysato kow intaa waxaan raacinayaa golaha deegaanka ee geebiley waxaan leeyahay dee kulligiin aniga waad wada garanaysaan aniga nin iga mucaaradad iyo rabshad badnaa oo gobolka joogay ma jirto waxaan idin leeyahay markaa guntaan soo taabtay wax alla wax khilaaf ku taro in golaha deegaanku isqabsado iyo in golaha baarlamaanku isqabsado wax alla wax xigmada oo ay samaynaysaa ma jirto waxaan leeyahay anigu ninka inankaa yaree maxamed amiin la yidhaahdo yaa ilaashada oo ku ilaaliya kursigaa uu fadhiyo isaguna dadweynihiisa iyo shacbigiisa ha ilaaliyo sida ugu wanaagsan idinkana idin leh waantaa waxay noqotay maalin walba casho walba ninunbaa xilka yimaada xilku waa wareegto waa meerto waynu ogna maanta gobolka waxa u wasiira oo xukuumadda madaxweyne biixi waxa uga wakiil ah cabdiweli oo wasiirkii gobolka ah waxaan leeyahay markaa ummadda reer geebiley cabdiweli hadday tahay maanta iyo hadday ku berita imanaya tahay dhammaanteen sidaynu u dhannahay aynu xaq dhowro oo ku xaq dhowrno halka uu joogo qofku maalinba ninuunbaa gobolka matalaya ha laga dambeeyo aynu maqalla tilmaamihiisa iyo waxa uu inaga doonayo intaasaan reer geebileyna leeyahay waxaan raacinayaa intaa ninka la yidhaahdo maxamuud xaasho maxamuud xaashow inaadheer arrinka soo noqnoqday ee dhowr iyo toban jeer soo noqday ee aynu iswada ognahay yaa sagaal iyo labaatan jir gaashaanla ah oo itoobiya ka yimid oo kulligan aynu wada ogeyn oo ay itoobiya soo siisay weliba bilo gaara xabad baad ku dhufateen oo bartankiisa jooga bartankiina jooga eegada
عصير نكي عصير لو رنشلي سركال كاها يصغونا انتي وين اوغي انا قو كاياقي وانو كسامرني صور نقول ما يانوني ايدي كان وحن يدي كدونينا او اديغا وليبا محمود حاسي وحن كدونينا شيء قبل انا قطار نايدي انو النمره او خيدان ارينكاس واخ كقبطو كاكتا او ارينتاسي هلكا اينغا جوغسچو وخي دمبراي خير يا نظام دمبه هبره وليا هبر جاله كسميسنا كاكتا محمود حاسو ارينكا هدايلسانن ان اريره انمره او خيدان ارينتاس وحن كاعد صنايا أنيكو شخصيا إلا ذي نمدى سي ديسان إلي كو حيرين أيا تولي مدى قوت إساق محمود حاسن إنتاس أيا كاعد صنايا كل أي ملحوين هو ما أنت وين نؤقنا يا وحبنا وقت ملحوين وحبنا وحبرن او تابساله وقته وينوغنا الى هيك تسايسي ولي با وحنو كا دونينا ان هلكا هورو او سي وردو مدحوين انت سانو كا دونينا امان انا او تانو كو امان مايو تاريخ لا كو اماني دونتا حجي ان يمتو اي تارا نوكوتو تاريخ لا كو اماني nin muwaadina oo dadkiisa wax u qabtayna amaan uma baahna kugu amaani mayno waxa seen ku leeyahay ilaahay ka jisaysiyo wixii aad ummadan u qabatay waxaad u qaban doontana u qabo ah aad iyo aadna waan kugu soo dhaweynaynaa gobolka ku soo dhawow ayaan ku leenahay waa Cabdisalaam Maxamed Bade Bulsha TV gabiley ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed waxaan jecelahay wada jirkeena qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internetka fiberka ah mid xawaare badan isku haleyn leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidhnaato hadal hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland